waxaan leeyahay maanta oo taariikhdu ay tahay 29 bisha January 2018 waxaan wareejineynaa anaga ka socda hay'adda Islamic Relief ayaan maanta waxaan wareejineynaa ceelkii aan ka qodnay laas qoray sanadku markuu ahaa 2016 bishii June ceelkaas oo dhameystiran oo qodan 60 mitir taangigiisii oo dhameystiran oo 40 mitir ku qaada 200 fuusto dararkii ay ka cabaayaan lo'da iyo geela iyo xoolaha haa meeshii laga dhaansanayay dadku oo ah 12 naas leh matoorkii gurigiisii iyo soolarkii intaba iyo ceelkii oo dhan maantay ayaan halkan ku wareejineynaa gudoomiyaha degmada Laas Qoray Master Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Assalaamu Calaykum wa Rahmatullaahi Assalaamu Calaykum wa Rahmatullaahi wa Barakaatuh waxaan kala wareegay Cabdi Xasan system dhan oo biya ah oo meesha xuluu ka cabeeyeen matoorkii soolartii taangigii waan la wareegay waxaan ku codsanayaa anoo ka mukiilabsna dowladda oo dhan iyo shuduwaha gobolka waxaan la wareegay ceelkaas oo dhan waxaan halka kan maanta ku soo dhaweynay oo aanu ku dhameysanay mashruucii ceelka ahaa mashruucaas oo ahaa ilaa iyo 2016 kii soconayay isla maantana ay noqotay inaanu la wareegno nagu wareejisiyo Islamic Bank haddaanu nahay deegaankii iyo maayarkaygii iyo maamulkiiba sidaa darteed horta aad baanu ugu mahadcelinaynaa kii keenay oo indiyeerka ah iyo hay-adda Islamic Bank iyo si boqorkii bixiyey aad baanu ugu mahadcelinaynaa ilaahayna ha ka tawaabiyo intaasu waa inta ugu muhiimsan oo aanu anagu awood karo haddaanu shicibka nahay ceelka baahidiisana haddaanu ka warbixino aad baan ugu baxnay waxtarkiisuna waa ceel fiican oo biyo badan oo biyo macaan sidaa waxaa noo raaca wax yar oo uu nagaleh durugsan yahay haddaanu nahay deegaankii intaa yar waxaanu cod ka codsanaynaa Islamic Bank iyo wixii kale uu la kaashanayo bacdamaaba isagu muftaaxa ahaayo mashruuca keenay inuu noo dhammaystiro beelabka laynka ilaa tegaya ceelka ilaa magaalada qiyaas 3 kilomitir meelahaas waxa weeye wax weyn bay annaga nagu tahay laakiin caalamka dad baan waxba ku ahayn helo khayrka intaasu waa aad baanu ugu baahannahay oo idinka jeednaa waxtar weynna waa noo tahay ajarna wixii ka shaqeeya dhaalaha ka siiya ilaa iyo injineerka oo nala jooga maanta ilaa boqorkii bixiyey ilaahay ha ka tawaabiyo waa laga tegayaa aakhira waxtarta wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hay-adda Islamic Relief aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa haddaanu nahay odayaasha degmada Laas Qoray waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno xafladda ay maayarka iyo isagoo isuduwahana ka wakiila uu kula wareegayo Islamic Relief aad iyo aad baa u mahadsantihiin intaa waxaa noo dheer waa u baahanahay ceelka mahad baan ugu celinaynaa isaga iyo ciddii soo barosas garaysayba waxaana loo sheegay in Cabdiqor Cabdalle Saudi Arabia oo Allah u naxariistee uu ceelal badan oo 27 lagu sheegay ceelkani ka mid ahaa ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo waa sadaqay jaariya waa u baahnayn ilaahay khayr iyo barwaaqaba ha ka siiyo jannada iyo qabriga ilaahay ha ugu nuuro intaa waxaa noo dheer hay-adaha islaamiga iyo Islamic Relief ba waxaanu laftigooda ku codsanaynaa ceelka waana loo qodo waa aragnaa waxaanu rabnaa ilaahay idinkiisa in magaaladana loo geeyo biyihii 3 kilomitir meelahaas magaalada u jira insha allahu bidmillahi alkariim annaguna kulla wax iyaga waa ku darsanaynaa wixii awooda inaanna lagala xushoono dee annaguna aanu ilaahay idinkii aanu aad iyo aad abaal noogu hayno waa mahadsantihiin.